wada shaqeynta dawladda federaalka iyo dawlad goboleedka koonfur galbeed iyo la shaqeynta beesha caalamka laakiin waxaa lagu dhisay geesinimada shacabka reer koonfur galbeed iyo rabitaankooda iyadoo xabad lagu ridayo inay dhulkooda xoreysteen dhisteenna garoonkan waxay ka turjumaysaa horumarka ummadda soomaaliyeed waxaan rabaa inaan qof walba oo qayb ka ahayd u mahad celiyo in garoonkan la suurtogeliyo waxaa kaloo rabaa inaan halkan hortiina ka ballanqaado in 7 kiilomitir oo isku xiraysa magaalada iyo garoonka inay dowladda federaalka idiin ballanqaado halkan waxaa ka muuqda dad soomaaliyeed oo isku tashaday ka shaqeeyay amnigooda dhisanaya magaaladooda jecel dowladnimo dowladda waxaa laga rabaa inay garab istaagto sidaas daraaddeed ayaan waxaan soo kaxeeyey hay-adaha federaalka oo aan rabo inay idinkala shaqeeyaan caafimaadka waxbarashada dibudhiska dalka amniga iyo sidii dhallinyaradan faraha badan oo halkan joogta shaqo loogu abuuri lahaa haddii ilaaha yidhaahdo mar walboo dadka soomaaliyeed ay culays dareemaan waxaa soo istaaga haween iyo culimmo soomaaliyeed mar walbuu dhib dhaco waxaa soo baxa soomaali tiraahdaa waxaan rabnaa soomaalinimadii waxaan meel iska dhignay oo aasnay qabyaaladii iyo qabiilkii iftiin dowladeed oo ay tusaale ka tahay isi soo baxa maanta aan ka aragnay garoonka baydhabo iyo isbartiimada baydhabo haddii qof soomaaliya uu shaki uga jiro dadka soomaaliyeed dowlad ma rabaan ku quus qaado isbartiimada baydhabaan hortaagannaa maanta maanta waxaa muuqata dowlad soomaaliyeed oo go-aanka loo gaarin oo iyadu gaarta oo aan iyadu kala tashan cid idin mateli lahayd laakiin iyadu idin matasha nin dejisay siyaasad midaysan oo mustaqbalka la gaarsiin doonta wiilasha iyo gabdhaha halkan jooga iyagu inay noqdaan kuwii dalka soomaaliyeed go-aanka ka gaari lahay masiirka uu yeelanayo.